marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi oo idinku soo maamusay inuu idinla joogo maanta madashan jaamacadda Burco oo la aasaasay 2004. Ugu horreyn waxaan iyagana u mahadcelinayaa guddigii aasaastay jaamacadda Burco ee ilaa iminkana boodhka ee ragga qiimo badani ku jiraan. Waxaan u ducaynayaa idinkana jeceshi aan jecelahay inaa u ducaysaan sidii guddoomiyuhu sheegay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ah raggii halganka u kale inay Burco yeelato jaamacadda Burco. Ilaahay ha u naxariisto. Marka labaad, jaamacadda Burco oo loodkii 12-aad maraysa, aniguna aan ka baxay 7 sano ka hor oo ka mid a dadkii iyo midhiha ay soo saartay jaamacadda Burco 2015. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo maamuladii kala dambeeyey. Jaamacadduna waxay ka mid tahay hantida qaranka ee magaalada taalla kuwa ugu fiican. Waxaana soo saartay dad badan oo shirkadaha iyo hay-adaha dowladda iyo magaaladaba ka shaqeeya. Halkan dardaaran unbaa loo joogaa. Maanta waxaa lagugu wareejiyey sidii ay Naciima sheegtay xil weyn. Haddaad caafimaad baratayna waxaa lagugu wareejiyey naf bini'aadama oo sida aad ka yeesho la daawanayo. Haddii aad xafiis fadhiisatana waxaa lagugu eegayaa sida aad u gasho. Aan anigu kow ka ahay dadka lagu eegaya jaamacadda Burco soo saartay oo brandka jaamacadda Burco ay isticmaalaysaa uu yahay cidda ka soo baxday siday ula falgalaan bini'aadamka marka ay ku noqdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa 797 jeer buu ku xusay kelmadda cilm. Qur-aankana markii ugu horreysay uu soo dejiyey ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa, iqra bismi rabbika aladii khalaq khalaqa alinsaana min calaq iqra warabbuka alakram. Marka ilaahay uu maantiisa ka sheekeeyey muxuu yidhi alladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Marka labaad, ereyo badan baa ku xusan iyaguna qur-aanka oo ilaahay cilmigaas oo kale kaga hadlay, laakiin kula difan oo ay ka mid yihiin dikr iyo caqli iyo huda bayina aaya yaqiin waxaasoo dhan. Aqoonta maanta aa barateen waa inay kuu jeexdaa jidka gobonnimadaada. ilaahay 797 aayadood iyo inta badan ee kale ku xusan qur-aanka ereyadaasi ka mid yihiin wuxuu ugu talagalay adiga bini aadamku ugu talagalay inaad xorowdo. Ninaanu saaxiibnahayo axmed cantar la yidhaahdo oo maansoodaa wuxuu yidhi aqoontu markay dhab tahay ruuxay ehelkiisa tahay waxay ka ilaalisaa inuu qof ujeedelihii garaadka ka iibsan karo, afkaarta u yeedhin karo, weydiinta ka oodi karo, indhaha u dabooli karo, muraad ku ilaashan karo. Kaa inaad noqoto ilaahay waxaanoo aayadaa usoo inaad kaa noqon weyda buu ilaahay waxaanoo aayadaa kugu sheegaya. Waxaa jaamacadda Burco aad uga baxaysaa maanta koofeedda u xidhan tahay inaad qof xoro noqoto. Maxamed Hadraawi markuu daba huwan lahaa wuxuu yidhi aqoontu iskuulladu waa dayeyn. Sheekan ka horreysiinaya waan soo koobayaa Mustafa Ismaaciil sheekheenna Allaha karaameeyaba sheeko yar ka sheekeeyo arday berigii Muqdisho jaamacadda ummadda fadhidaba wax la barayey aqoonta leerka. Dabeetana macalinku wuxuu sharaciyey saacadda sida loo furfurayo, sida loo xidhxidho, islamarkaana sida loo khalkhalin karo. Ardaydii markii ay jaamacadda fasalkii rawaxeena magaalada galeen, nin waliba gurigii saacadda ugu xidhneyd leerka, xagga kale buu farsameeyo, dabeetana wuu yar istaajiyey si lacagtii looga qaadi lahaayee ay meesha uga baxdo. Ma doonayna inay aqoonta tuugnimo ka dhaxalo. Halkan buu Hadraawi ku sheegayaa iskuulladu waa dayeen, damiinimaday dhigaan, duruustu falkay tiqiin, digrii nacabay sideen, digtoor cada way dhalaan. Ma doona inaad noqoto dhakhtar aan soo kicin marka emergency uu yimaado dhakhtarka, marka gaadhi dhaco la baryo, la yidhaahdo fur mishiinka yaroo haysta laga baryo. Ma doona inaad noqoto. Waxaan doonaya inaad noqoto kaa ilaahay qur-aanka ku sheegay. Ugu dambeyna mar labaad, aniga iyo intiina kale halka fadhida xafiisada ku socota uu la hadlaya Hadraawi wuxuu yidhi xafiisadu waa dulayn, dulmay ka horseed yihiin, dugaagnimaday dhalaan, naftayda ma raaciyaan. ilaahay waxaan ka baryaynaa xoolaha idinku leedii inaanan damiceeda ilaahayna gelinin, inaanan kuwa idinka dharga noqonna tiinna ku naaxaa, inaanu noqono kuwa habeen iyo maalinba idiin soo jeeda. Idinkana xilkaasaa idin fuulaya. Aqoonta aad baratayna waa inaad halabuur ku samayso. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo qorsheynta halka fadhiya waxaan ka codsanayaa siduu madaxweynuhu sheegay, gobolkani waa gobolka keliya biyaha kaa qabtiran. Dadkanina waxay u soo jeedaa sidii jaamacadda guddoomiyahoodu sheegay inay wax beertaan. Anana taasaan taageero ku nahay. Waxaan idinka rajaynayna inaad arrimaha naga caawisaan si aan IDP-yada uga baxno. Halkana waxaan ka baafinayaa 2 arday oo ii yimi muddo 6 bilood ka hora oo aan waraaqdoodii waayey oo igu yidhi waxaan doonanaa inaanu xoolo beerno, isla markaana dhuli weydiistay
taladii aan siiyay dib iguma soo noqon. Maantaan diyaar u ahay hadday warkayga maqlaan waxaan doonayaa xafiiskaygu yimaadaan. Jaamacaddana waxaan ka ballan qaadaynaa dhulka la ballaarinayo haddii ciddaa la doonayo inay meel la siiyo diyaar baanu nahay. Arrinta heshiiskeedana innaga iyo barasaab ka qayb galayna wasalaam. Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guuleystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo $100, ku hadal ama internet data. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama taleefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 9-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambeynna, markasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa markasta oo guushaadu dhowaato. Wixii faahfaahin dheeraada, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel.